هذا نكا قرن جعل وحبوك شكينا يلا يسعاين كاميرا نقول سعته والله وحد أركيسان بالله يتالله وحنا سوشيال ميديا أنت كتكتو بعد واحد أركيسان مدو يجي الجديد حبتك باللعبة ومجع إلهي maxaa yeelay markuu daahir u sacabatumay wiilal saacado gaal ka cid joogo uu leeyahay midug xabadaha laga bilaabo uu mar walba leeyahay wiilasha faqashiyo uu waclo uu ku tilmaamayo dadaan u xisaabsanin habar gidire cayr uu ku tilmaamayo wallahi midug iyo galgaduud ay ka bilaabanaysaa hadalkeygana hadha yeel siinina teeda kale ninka boqorka daarood ee sakariye oo wiilka waa ogaadeen hooyadii waa cayr naas cayr buu soo nuugay laakiin habar gidire oo dhan baa abtiyaal u ah waxaad arkaysaa kuwo saartan uu kamid yahay oo 24 saac ninka haysta maxay ku haystaan cayr bay ku haystaan war ninkan cayr ilaahay baa ka dhaliyo hooyadii baa cayra balse ninkan cayrnimo oo kaliya abtinimadiisu kuma ekay hawiye iyo habar gidiro dhan baa ninkan cayr u ah mid baan idin sheegay haddaadna rabin in la isku xumaado wallahi iyo billahi iyo tallahi waxaad arki jirteen hawiye iyo daarood maay isku qaadanayeen magaca ilaahay waxaad arkaysiin ogaadeen iyo cayro meel oo wiilka abtiga u yihiin difaacanay oo saacad maag la qaadanaya maxaa yeelay daahir mar walba wuu arkaa ragga sida cartan oo kale 24 saac wiilka ku caynaya cayrnimada marka anaga cayr hadaan nahay ninka boqorka abtibaan u nahay waan ilaashanaa madaxuu noo saaran yahay waxay rusug hadda ma iska u kaadina hadalka ku celin ninka macnaha waxay dhamaysanayay waxa cayr baa laga uranayaa sakari inta lagu haysto waa inta warka soo gabagabeynaya daahir cali soo hawiye ma matalo irir Soomaali ma matalo cid allaale iyo cid uu matala male isaaq waa ku yidhahay ha gubtaan waa qadaad weyn waa hawiye futamadoobe cid allaale iyo cid uu daahir cali soo matalo ma jiro oo magaca ilaahay cid cayr ah oo daahir cali soo taageeri kartana inay si jir ki taageerna waa horgal annaga cayr hadaan nahay qadiyadeena waa qadiyada SSC waa qadiyada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Mustafa Awseed waa suldaankeena fartana wuxuu noogu fiiqay qadiyadiisu inay tahay qadiyada SSC أنا هذا كلها والله وبالله وتالله عد كست أو عير أنا أنت فانسيك ولا فانسينا وأنا كبحث. وي بل. وي نفس يبتع سير الرفرس وأكيسين. لقيت أنا كجواب يديك حق بريدي لقيت. أنا أقول أفضل هلا يديك ولا هلا أنا ولا هلا يا يديك حاول ديسين. أرتوا وي نفس يبتع يدوك سامان سير الرفرسي. wixii yarkaay oo kilaalaha daaroodka siiyeen ayuu adba xogaa iska gadgadaya hawle waa sida marka waxaasi wax qof bixinaa male af cayrna kuma hadlo af iyo dhalna kuma hadlo af qabiilna kuma hadli karo hadduu ku hadlana de hadduu xaniilay anaa hadda maanta xareynay bal waa ka saar aniga meesha taageeray adiga iyo suldaanka faqashin intaas tagtaan ninka sheegtay maxaa leedahay Mustafa intaas tagtaan waxa aniga aan aaminsan wax ka bedela marka kulay aan xaniiga saarna saasa kulay waxaad maanta nafka raadinaysaa wiilay gabar cayraho absiyo hirool cadaa ay dhashay inaad tiraahdo waxa loo necab yahay cayrna dhashay marka boqorka loo caalimo saaray ninka daaqada haysta kala laada ee ka hadlay anigoo ahaa ninka mataqaan waxay ku garaacay anigoo ahaa ninka mataqaan fanaaniinta soo qabanay iyo wasiirada u keenay anigoo ahaa waxa inta u sameeyay waa inay gabar laandheeraha dhashay يا هبر جديرة أو عائلة أذوق الواحد هاي كي كابتن أيوب صار الدقة يقول عملينا أنكوري كاري بليس أنا كوسوا أكوري كان عبتون كاري أكو واعي وده حصل طبعا قاتل ولا جيه مركز كاجي وير كأي شيء جواد عائلة كل مري لما يعاد دين سلام كعائلة نبي عائلة صار الدقة حدهم ما تنوش كيو عائلة ما نقول نبي واسكيرا أغلقنا عايش أغلقنا ما عايكرت marka adeer gabadha caroole Axmed iyada dadku u laandheeraysan wiilkeeda shana waa laandheer kale taas ka leeyahay ana xaar ka siiyay dadkii beesha oo lagu soo magac qaaday iyo cartal ana ka siiyay waxa uu soo laabanaya hadii qofkii rabo qofkii habar gidiro cayrka hadda ka soo qaataba nimile Cumar dheer oo ay ilmo shari ciyaar jecel jooqliye ka dhasheen ayaa cayr ka buuxiyay waxaan noqonaynaa daarood cayr ma tabin lugta loo furo mardheer oo socda leeyahay waa kuba waxa dhac u galay ee yiri ma taqaana waxaan nahnimo daarood سرور هذا أما عير هذا whatever طبعا اللي فكره إنه نقول دارود حنا لقطة فرا
haddaba sheegta inta banaanka soo istaagtiin waa ka baxnay ma rabno daarada noqonaha sidii nimanka Cumar Dheer ee ilmo ciyaar jecel u sheegtaan maryaxaanka ha u sheegtaan yaa who cares yaa u joojinay annagu in istaqaano ilaa naga dhigay qabiilka ugu laandheersan ugu dagaalka badan ugu dhaqaalaha badan ugu dhulka weyn Soomaali yaana wiilka habar gidir ilaa xuduudda Kenya u tagay xuduudda Itoobiya u tagay meel oo sacagta badan miyaa jirta miyay kula tahay in anaga qof loo joojinayo waxaan ku sheegayaa maqashini ninka ay codkiisa maqlayaan waa aniga kan ugu jufado reeciyo iyo reewhel iyo dheere iyo reel liibaan ya iyo ilma adeer iyo ree qurbac ninkay maqlayaan waa aniga adiga ma kay maqlayaan sababtoo ah shay qaanan meesha u dagaalama waa aniga hadal baa tiri yiri u dagaalama waa aniga hadal baa tiri yiri xaniyihiga waxa tiri wuxuu ka dhex arkayaa daahir dul baxanta ma jeerteen saxbaad ku tag ma jeerteen baan ka dhex arkayaa meeshaan ma jeerteen ka dhex arkay sida kasarka u jaraya saxbaad ku tag bal kaarayo wax ka bedel saxbaad ku tahay أنا كنت فاهم سينا إن صح كنت هاي أنا صح كوا هاي سأمسلتها صح هاي سأمسلها صح أنا كان يمجع عجل مدك نيك بحي أنا جواه نيك قال الدستور كان هو بروفيسور عمر عدوى اللي هذا أنت كم بحني السويد كم بحني يا أنت السويد كم بحني معلوم اللي هذا صوته كتكني أي واحد تكني قال كعيو كفرت قال كعيو والله يفوت السنة markaasaan kaga dhawaaqnay maamulka galmudug markaasay ma jeertay foto badan waxay dhaheen baraxley maamul bay noqonaysaa baraxley haddaba ilbaxnimo iyo xadaarad bay u baxay sandullo ayaan shaki garay war iyo garay tuuga qayb galay ana wiil sacada oo magaca galmudug wata markii dambana saasaan u dhex dhigay cadaado saare walaalayaal cadaadta geeyay waa kana magacii maanta maamul la aqoonsay ma yahay qabsada habar gidaray qabsada oo yeesay ka baxsado daaroodii balaayada ka farabaroojin xaniyihiga oo soo dhiciyay shal muxuu dhubuq lahaa maasha Allah qomayso waa baraxley hawiya fotamadaabe yaa wiilka xaniyaha saaray ومدري يدرس باباه أو ميك أب سمر سنة وهاي ما دار على سو نيكا إن هذا كوا بيرسونال أتاك تشوشي دار على سو دقيسو كوتشي وريا لا بيجو هذا لو حليه ما تقنا والله بالله طلع ماشي كده حكين وجوية وحوش شقينا يا ملك وأنا laba maamul baan nahay Puntland iyo Galmudug aan yiraahdaa waxaan ka shaqeynayaa danaha Galmudug baan ka shaqeynayaa Mareykanku maanta Ukraine wuxuu uga difaacayaa Ukraine wuxuu uga casinayaa wuxuu ka arkaa Ruushka Soomaaliya soo galaya maanta Ingiriiska wuxuu daabulayaan maxaa riskiga kriiska adduunka dhac loo qaatay danihiisu ilaashanaya aniguna danahayga ilaashanaya isaga xagga sadig danahayga ilaashanaya ana artaa miya inaad maamulka تلفمada iyo imaan la'aanta ay tiraahdo maamul kale daarado nin madaxweyne ka yahay ka tahay qabaan oo sidii niman ogahay wargeysada u akhriso madaxweynaha daaroodka yaarta inta ertimaadana tiraahdo annaga meeshaan degno ina oo Mustafa meesha soo hadlo wuxuu yiri gudoomiyaha baarlamaankana waa dhulbahante ama wasangiri madaxweynahana waa dhulbahante annagana maxaa ka nahay madaxweyne ku xigeenna la siiyay anoo habar gidir ma saa noqdo manina habar gidir aan u noqdo ku xigeen u noqdo manina habar gidir qabaan noqdo manina habar gidir loo yeeriyaa wax yaa ku sheeg waxaas ma ana wiil yaro xero oo aan dekan lahayn oo wiil lahayn aniga miya hoostagaya wiilka habar gidirta adeer tolkii sir Soomaali wax la wadaagaya hadduu waayo wuxuu rabo dagaalamayaan daarood soo maaha la saxaro hoostigmaysa isa yeer Soomaali waxay gaalkacay ka wada soo maaha gaalkacay iyo meesha leeyahay burtile hoostigmaysa wiil habar gidira oo galmudug madaxweyne ka soo maahaane anigana hoostigmadi macna hoostigaya yaa ugu qasbay hoostaga awoogi wuxuu ku maamahay taana xumaan kaaga maqan tagsiya loo jaartaa ninka daaroodka qabku leeyahay shan jubbaan qabkeeda leeyahay haddii xagat lix saac maalmeedna qabaan noqomay daaroodani
waxa ugu fiican ee ay rabaan ee xadiiska oo noo wada keenaya ku diidi karaani shaa dantay waa la shubi jiray hadda ka hor baa nin saacadaha inta baxay iyo wuxuu aaday shacari cilmi yaro ka soo bartay faatixada iyo salaad si loo bixiyo waa yimid wuxuu yiri anigu iimaan baan noqon karaa salaada bixi karaa halaygu qoray masaajidda oo wajaarteenka waa lagu qoray iimaan buu ka noqday fiiri faatiga halka soo bilowday salaada ilaahay way fiiri shabeecad ku xidhan safka hore majaarteena u galay safka dambe leelkasa u galay markuu faatixada akhriyo wallaahin wuxuu yiri ee majaarteenka dheena aamin markaa soo jisuuri nacala awgiina lixaad ku yaalta idinka siiyaan wiil saacada albaabkuna ka bax faatiga halka ka soo bilowday ya rabtaa inaad maanta meelaha dhaqdhaqaaq iyo doonta daaro hoostagaya sadaro hoostagaya ayaga inay hoos yimaadaan ma rabaan haddii hoos yimaadayaan waa kana waqooyi gaalkacyo iyo burtunimo ay hoos keenaan rasuulka qorantay galmudug bay hoos keenaan marka ani ilaahay goorma isku xeer noqonay goorma isku dhig noqonay goorma isku abtirsi noqonay no way halka ku cilnay waxa weey ninka doonaya inuu daarood nacamleeyo u noqdo daarood ka mid noqdo ninka hawiye ahna hawiinimadiisa iyo xaniyiisa ha fuulnaado annaga ma nihin kuwa yar oo masaakiin hawiinimadiisa iyo xaniyiisa ha fuulnaado annaga ma nihin kuwa yar oo masaakiin oo annaga ma nihin mataqaana dadka ku hoos nool dadka kuma hoos nool annaga nagula hoos nool iyo waxna ka bax daahiro horta hadaad wax bedeli karto ama awood waa kaaga baxaya hal weer aan hayaay horta daahir haduu isaga wax bedeli karo waa ka dhex galo horta waa ka dhex baxaya shaqan ku jira waan dhex baxaya dhageyso horta daahir haduu isaga wax bedeli karo ama wax samayn karo xamar buu inta ka dhoofo hargeysa tagi lahaa ee xamar airportkeeda lagama celiyeen horta taasaan aan rabaa inaan wax fahansiiyo tan labaad daahir horta inta aad hadli karto waad hadashay maanta cid wax kaga dhageysanaysa ma lahan ama caay odaygii faqashini ee suldaankeena ahaa ama ha caayn cid allaale iyo cid ku dhageysanaysa ma lahan waxaad lahayd dagaalka markuu bilowdo laascaanood hadduu majeerteen tallaabo qaado laascaanood tago xabad baan gaalkacyo ka bilaabaya hadalkaaga ilaa hadda gaalkacyo kama aadan ridin marka waxaad leedahay sida kansarkoo kale majeerteen u jarayaa majeerteen waa meesha ka dhaxarka majeerteen daris bay kuleeyihiin waqooyi gaalkacyo degan yihiin bistoolad ka soo dhacda koonfurta gaalkacyo ma aragteen maya meeshaan baad soo fariisanaysaa boqorkii irar Soomaaliya la yiraahdaa baa tiri boqor yaa ku doortay TikTok meeshan waa TikTok madaxtooyadii Soomaaliya ma ahan xaruntii odayaasha beelaha hawiye ee xamarna ma ahan meeshan waa TikTok hadalka waa la isugu sheegaa isla meeshaan lagaga tagaa cid meel wax ku qorto ama rajiis gareeda ma laha boqorkii irar Soomaaliya la doortay baa leedahay cid allaale iyo cid hawiye ah ama dir ah oo tiri daahir cali suuban waxaan u dooranay inuu yahay boqorkii irar Soomaaliya ma jirto yani qaab boqor ba malihidba qaab boqor ma balihid oo marka ugu horeysa cid ku doorata ma laha waa horka carartay teeda kale ma jeerteen daris bay kuleeyihiin ma jeerteen waqooyi gaalkacyo degan yihiin maalin walba booteynaysa waxaa leedahay carar ha baxaan annagana maalin walba waxaan aragnaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo ma jeerteen oo sii wada socda oo aan cidna ka harin ku arkaysid oo aad xildhibaanadii Puntland arkay dagaalada ku jiraan oo aad arkay ciidamadii wax nin kasta ee reer Puntland maanta wuxuu ku jiraa qabiilkoodan ha noqday laascaanood buu joogaa meey xabadaad rideeyay meey dagaalkaad bilaabayday meey irar Soomaaliya waxaad ka sheekeynaysa maalin walba waxaan aragnaa oo kale nin isaaqo oynay oo dhahaya irar Soomaaliland nahay saanaan nahay iyo islaamo oo hoolay hogaaminayo hargeysa iyo meelaha shirib ku tuminaya war meesha shirib looga baahna meesha shirib iyo dhuuso iyo sheeko loogama baahna adeer xabad bay u baahan tahay gaalkacyo xabad ka rid soo boqorkii irar Soomaaliya ma tiid والله بالله يطلع إسقام كده بفيليا صون هبر جدرو عايرة مئة مجا إله إسقام كده بفيليا هدول بالصورة قال كعيت ريده ما أوده جني ميركي سوق بيجي ديجرت وأنا كبحث أبوانك ويا وراد وما صدق أبكي دارنا كوه هذا الشيء لكن إلى البقرة هي كبري ويبقى حاجات شنية هذا akoonka hadda aad ka hadlayso haday ku hadoo ku sii shaqeeyo boqolka amarkiisa ma shaqeeyo waxaan rabaa inaad si powerful u ahay hadda fiiri waxa tiri hargeysa laga cali hadda tagaya wallahi hadda xatiga way gumidana sanquud siyo cadda boqor baan ahay waxaan hogaaminayaa wafti hordhac baa iga horeeya
waan ku biiraynaa waxaa jira gaalkacyo siyaasadda istaraatiijiyadu way degsan tahay shaqadaasina way socotaa adin wax lagaa weydiimayo laakiin inaan boqor amsinaya haddaan amraya caawaan amraya jibiga sirka oo beela ka hadlo maadaama uu daarad noqday ha laga saaro hawada haddaan amraya hawada ha laga saaro horta caawa fiiriya anigoo Idris Beeba bulshada ku jiro ee shalay maaha daraad soo galay caawa horta ma kaa keenay boqor Irsan adigoo sheeganaysa wiil habar gidir oo caydina tiraahdo ciwaanka ka xiraya intaas guuliya waan ka baxay laandheera dhalay horta daayro halmida ku sheega daayro horta dhageysa halmida ku sheega horta niyo daayro nin maanta laba nin oo habar gidirana ani adiga inaan isku laandheereyno anagoo habar gidirana waa ceeb sharafna kuma jirto dad walaalaana saas inay u wada hadlaan ma fiicna ninka Idris la waa nin cayra waa nin ibadaala cayra oo waliba reer Xaaji Salmaan reebtu yihiin aniguna wiil raacay Allah iska dhala aniga marka runta ku sheego oo reewhel dheer marka inaadir macaan marka runta ku sheego soo ceeb nuguma aha adoo maanta hadda boqorkii sheegtay oo wiil Sacad Saciid ah oo ina adeerkeen ah rag kula dhashay inaad tira ciwaankoodan jabsanaya soo taariikh xumo maahan oo wiil raacay Allah tira akoonkoodan jabsanaya wadnaha dhageyso ninkaan raacay ma sheegtay ninka ibadaala ah yiraahday horta kala bare dadkee marka hore ninkaan raacay ma sheegtay ninka ibadaala ah yiraahday horta kala bare dadkee marka hore ninkan iyo badalo weey haduu xitaa qabiil ay qalka yahay dhageyso ayaa la waxaan ku sheegayaa macna cayrahan ninkan daarood buu galay dhageyso waa ku maamaay fiiri hadaa waa nin sabuuxa weeyo Umar Dheer maanta wuxuu sheegtaa inuu yahay nin waga dhac Umar Yaxaana kana waxba ka badwana ha sheegto inuu yahay jaamac siyaad iyo ugaariyahan ha sheegto saasona akoonkiisa u dhimanaya isaga loo bahdilay saacada amar ka soo baxay horta inaad dhageyso si aan intu siyaara madaba tuqli kadina boqorka awood salaagsi horta ma ka keenay arinta